guddi dhawaan loo saaray dhaxdhaxaadinta iyo dejinta khilaafka siyaasadeed ee hareeray baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina golaha aqalka sare dhaxdooda ay iska soo dhex doorteen ayaa waxa ay ka hadleen kulamo gaar ah oo ay la qaateen gudoomiyaha golaha shacabka ku xigeenkiisa raisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dhamaan masuuliyiintii ay la kulmeen ay kala hadleen dejinta xiisadda siyaasadeed ee taagan iyo in dib loogu soo celiyo xarunta golaha shacabka ciidamadii sida gaarka ahaa ugu tababarnaa ilaalinta xarunta baarlamaanka Soomaaliya si ugu yaraan xiisadda ay u dagto guddigan oo ka kooban ilaa iyo 7 ruux waxa hoggaan u ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaanshi Cabdullaahi kulankan gaarka ah oo ay yeesheen guddigan ayaa markii uu soo gabagabobay kulankooda waxa warbaahinta ugu horeyntii la hadlay gudoomiyaha aqalka sare ahna hor joogaha guddigan waxa aynu ka hadlaynaa aynu xalka u raadinaynaa waa dalkeena waa dadkeena waxa lagama maarmaan ah inaan ereyga aynu maqleeha press waa free waa madax bannaan yahay waa siduu doonu yeela arintaasi cid taa samaysaa ma jirto cid waliba dalkeeda arrimihiisa ayay ku xirtaa kolkaa waxaan idinka codsanayaa xasaasiyaad iyo xanaf waxaan lahayn inaydu samaysaan oo dalkiina mar kastaba ka fikirtaan gabagabadii go'aanadii ka soo baxay guddigan oo ay u arkeen in uu xalka ku jiro waxa warbaahinta la wadaagay oo ka hor akhriyay senator mashruuc oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka isla markaasina qayb ka ah guddigan loo saaray dejinta xiisadda baarlamaanka Soomaaliya ka dhex jirta guddiga isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ee ku cad qodobka 61aad farqadiisa koowaad waxa uu gudagalay gudashada xilka loo igmaday guddiga waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dhammaan madaxda qaranka oo ay khusayso xal u raadinta khilaafka soo kala dhexgalay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta guddigu kulanka la qaatay waxaa ka mid ah mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muudey gudoomiye xigeenka koowaad iyo mudane Mahad Cawad gudoomiye xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo mudane Xasan Cali Khayre wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya la kulanka gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye xigeenka labaad Maarso 17/2018 guddigu waxa uu kulamo la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye xigeenka labaad falanqayn iyo xog waran ku wajahan sida khilaafku ku bilowday iyo sida ugu habboon ee xal looga gaari karo guddigu waxa uu gudoomiyaha ka codsaday in loo hoggaansamo shuruucda u yaal golaha shacabka sida xeer hoosaadka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka guddiga gudoomiyaha iyo gudoomiye xigeenka labaad ee golaha shacabka waxay isla qaateen in ay muhiim tahay in la qaato mas'uuliyad wadareed ku wajahan in dalka laga badbaadiyo wax kasta oo dhaawici kara deganaanshaha siyaasadeed iyo midda amni ee qaranka gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu guddiga ka ballan qaaday inuu aqbalayo sharciyada mooshinka muranka dhaliyay diyaarna u yahay in lagu kala baxo si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka iyo dastuurka dalka gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu ka codsaday guddiga in lagu soo celiyo xaaladda amniga xarunta golaha shacabka sidii uu ahaa khilaafka ka hor Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka gudaha caasimadda Muqdisho Somali Cable TV